halkan waa telefishinka SMS waxaad ku soo dhawaataan warkayaga qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya oo wakiil ka ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo u baxdhigay taallada dhagaxtuur ee magaalada muqdisho ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadinimada madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya u qaabilsan oo ka jawaabay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta degmada ceelwaaq ee gobolka gado kadib markii telefishinka s m s dhowaan uu baahiyo warar la xidhiira abaaraha ee deegaanadaasi xujay soomaaliyeed oo ka kala yimid waddamo badan oo adduunka ayaa sanadkan gudanaya waajibaadka acmaasha xajka kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya oo somalilan u ballan qaaday in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada soomaaliya beddelkeeda ay heli doonaan akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha g oo kulan yeeshay iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo ay ka hadleen qodobadaasi wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan waa 26-ka juun sanadka 2022 qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada haddii aanu ku bilowno guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ubax dhigay taallada dhagaxtuur ee magaalada muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo cumar cali kaarteeye guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo wakiilka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ubax dhigay taallada dhagaxtuur ee magaalada muqdisho si loo muujiyo dabaaldega maalmaha xorriyadda soomaaliya oo ka bilaabanaya maanta oo ah 26-ka juun munaasabad kooban oo ka dhacday taallada dhagaxtuur ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya sida xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish wasiirka wasaaradda warfaafinta soomaaliya cismaan abikar dube ayaa la hadlay warbaahinta waxa uuna ka hadlay ubaxdhigga maanta uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe maanta waa maalin weyn waa maalintii 26-ka juun waxa aanu joognaa taallada dhagaxtuur waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya baarlamaankiisa sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe isagoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda waxaan halkan rabnaa anagoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada inaan salaa sharaf ka gaadhsiiyo hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan dalka gudihiisa iyo dabaddiisa aniga oo leh dabaaldeg wanaagsan xorriyad wanaagsan ciid wanaagsan juun wanaagsan waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato la muujiyo shucuurta dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa gacanna abaarta wax kaga qabanaynaa waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada waxaan u mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka juun waxaa inoo soo socdaa 1 luulyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada oo iyagana aan rabno inaan xusno dhallinyarada soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan sidoo kale waxaan la kulannay qaar ka mida maamulka gobolka banaadir ee ku sugnaa goobta ubaxdhigga waxa ayna ka hadleen dareenkooda sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa maamul jawaahir baarqab muhiimadda dumarka soomaaliyeed ay u leedahay maanta oo kale iyo sidoo kale kaalinta ay ku lahaayeen xornimada soomaaliya s m s t v waxaan leeyahay waa mahadsantiin waa halabuur cusub xasan cadda adii tiimkaaga waa idin salaamay toddobaadka xorriyadda haweenka soomaaliyeed door weynay ku lahaayeen waxay ahaayeen kuwo loo dhibaateeyo kuwo u dhintay sida xaawataako kuwo xabsiyada ku umulay kuwo maaragtay wax badan la kulmay
kuwa waxay ahayn habeen iyo maalin ninka raggaa markuu jiiddu ku jiro gabadhaa ka dambayso biyaha ka dabaysida caanaha ka daba qaadaysa waxaan ku xasuusanayaa sida annaga aan iskaga xoraynayna argagixisada magaalada muqdisho ciidanka jiid jooga haddaanan annaga hilib la solay iyo sabaayadii u geynaynin meeshay ka soo bixi lahaayeen hooyo wiilkeedaa ku dhintay gabadha aabbaheedi ku weysay marka hooyada soomaaliyeed mar walba waxay ahayd halgamaa taallada xaawataako ayaa lagu xusay halganka ay ku lahaayeen gabdhaha soomaaliyeed waxaan wax badan u qaylinaynaa boqolkiiba soddon ha nala siiyo taasoo ay ahayd 13-kii SYL guushii ay keeneen aabbayaashii xorriyadda 1943 waxay go'aansadeen inay gumaysaha iska saaraan marka artaya telefishinka SMS Muqdisho ergayga gaarka arrimaha bini'aadinimada ee u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka jawaabay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta degmada ceelwaaq ee gobolka gedo kadib markii dhowaan telefishinka SMS somali TV uu booqday degmadaas islamarkaana uu ka warbixiyey xaaladda bini'aadinimo ee halkaas ka jirta sida warkan uu ku faahfaahinayo cabdirasaaq ciseeye kadib markii telefishinka SMS uu soo tabiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan degmada ceelwaaq gaar ahaan cisbitaalka degmadaasi oo ay ku jiraan caruur la ildaran nafaqa darro ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee dhinaca bini'aadanimada u qaabilsan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu soo saaray baaq qayladhaan ah oo ku wajahan hay-adaha samafalka gudaha iyo kuwa dibadda cabdiraxmaan cabdishakuur ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweyne xasan sheekh qoraalka uu soo saaray ayaa lagu yidhi ururada samafalka waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan xaaladda ay keentay abaarta ee ka jirta degmada ceelwaaq iyo deegaanada ku xeeran waxaa qoraalku intaa ku sii daray in warbixinadii dhowaan ka soo baxay deegaanka ceelwaaq ay muujinayaan in dad badan oo caruurtooda wataa oo ay soo barakicisay abaarta deegaanadaas ka jirta ee nafaqadarro iyo macluul ay ku hayso xerooyinka ku yaalla deegaankaas waa muhiim xilligan in la badbaadiyo nolosha dadka waxaana ugu yeeraynaa hay-adaha iyo ururada samafalka in ay labalaabaan dadaalkooda islamarkaana ay gargaar la gaaraan dadka ku dhibaataysan degmada ceelwaaq iyo deegaanada kale ee hoostaga qoraalka xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxa uu ugu mahad celiyey dowlad goboleedka jubbaland oo dhowaan furtay garoonka diyaaradaha ee degmada ceelwaaq isaga oo markaa cabdiraxmaan cabdishakuur uu sheegay in safarkii uu dhowaan ku tegay degmada doolow soomaaliya ay dadku u xaqiijiyeen in xirnaanshiyaha xuduudda kenya ay saameyn ku yeelatay socodkii gargaarka ee degmadaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka gedo lagu gaarsiin lahaa gargaarka samafalka ah dhowaan koox xoolwadeenno ah oo ka tirsan telefishinka SMS ayaa waxa ay socdaal shaqo ku gaareen degmada ceelwaaq iyo deegaanada ku teedsan waxaana warbixinadooda kadib soo baxay baaqan deg deg ah ee uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha soomaaliya cabdirasaaq cumar SMS TV muqdisho sanadkan dalka sacuudi carabiya waxaa gaaray kumanaan xujeeya oo ka kala yimid dunida inteeda kale oo soomaaliya ay ku jirto sida warkan ay ku faahfaahinayso fartoon cumar waxaa si weyn ugu soo qulqulaya dalka boqortooyada sacuudi carabiya xujaydii ka qaybgali lahayd xajka sanadkan 2020 oo u dhiganta 1443 kuwaasi oo ka kala imanaya 5 qaaradood ee dunida dadkan muslimiinta ee doonaya gudashada rukunka ugu weyn ee xajka waxaa ka mid ah in ka badan 2000 oo xaaji oo haatan soo gaaray dalka boqortooyada sacuudi carabiya xujaayida ayaa intooda badan si toos ah uga soo degay garoonka magaalada madiina almunawara waxaa si toos ah loogu gudbiyey magaalada madiina almunawara oo ay ku soo ziyaartaan qabriga nabigeena maxamed nabadgelye iyo naxariisi dushiisa haatee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda soomaaliya oo mas-uuliyad gaara iska saartay soo dhoweynta xujaayida iyadoo holwadeenno iyo kaadiriin heegan ugu ahaa airbootka 24 saacadood ugu diyaarisay kuwaasi oo u sii gudbiya deegaanadii ay degi lahaayeen qaar ka mid ah xujaayida ayaa si weyn ugu farxay qaabka loo soo dhoweeyey xujaayida aad iyo aad ugu habarinayaa dowladda cusub ee loo dadaashay ay ka
معلن ميري وكامي دا مسؤولين تاير بور كامغالا دا مدينة حجايدة كسو دوية يايا وحاويري الحمد لله رب العالمين عاوة وحنسو قارتين حجايد بقول أفرقي سديد بور كمدينة منورة إلهي واسمك هيني ويسو لحسن بحين قصصكي ساريين ودر كيسان حضر إن شاء الله بإذن الله الكريم وحال بينا هوتيل في بر الأمان يبعود دياري وديارة فرتون عمر كينان SMS TV سعود عربية. رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية أيا وحو شيغي إن صومالان هلغن كي أغشي حرنمة الصومالية أي أبال مرنتي ذهل الدونتو سيدا وركان وكفا فاهين أيو عبد القني بشير حسين مدن حمزة عبد باري رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية أوكا قيب غالي مناسبة دلوحو سي اللحي لباتن غوريدي كسو وريغتي مركي أي حرية دقاتين قبل دوغوي صوماليا أيا وحو بلان قادي إن دالكي أي كوب بحيين حرنمة دا إيا ميدو غميدو ديغما دولادة فدرالكا صوماليا كوب بحين دون تو حالين تتبشدو دا سيدو كالي ريزو لزارا حكومة دا فدرالكا صوماليا مدان حمزة عبد باري أيا شعبكا صوماليا دوغو هنبليي مناسبة دا لحي لباتنكا جون أو كوب بيغان لحدان إيا لبا غوريدي كسو وريغة تيماركي أي قبلة دا وقوي حرية دا كاقاتين قميستيه إنجريسكا إسلامركا أنا آه ماركي أغوه ريسي أو عالان كينا لغتاقا رول صوماليات أو حرا ورين وحان دمان شعبك صوماليات وهم بليينيا مناسبة دا لباتن يليح جون يكو بيغان ليحدن يلابا قوردي كسو وريكتي ماركي قبلة دا وقوي حرية دا كاقاتين gumeysii ingiriiska isla markaana ah markii ugu horeysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor halgankii dheeraa ee la soo maray harashada xurriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay ee waxay ahayd mid naf iyo maal balaa horay dadalkaas dheer ee halgankii xornimadoonka waxa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun ayaga ayaana si gaar ah astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed reer waqooyi la'aantood ma suurta gasheen awlaadii halgamayaashii xurriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado halgamayaashii ee 26-ka awlaadoodii runtii kuma ayna riyoonaynin in maanta halka la kala joogi doono waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xalinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiisa oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somali TV markaan aqbaaraadka caalamka hadii aanu aadno wadamada la isku yiraahdo G7ka ayaa kulan waxay ku yeesheen dalka Jarmalka hoggaamiyasha Jarmalka ayaa soo dhaweeyay madaxda kooxda todobada dal gaanka waa shir madaxeedka ka soconaya saddex maalmood oo lagu kala qaban doono magaalooyin ku yaala Jarmalka
waxa shirkan si weyn looga hadlayaa dagaalka Ukraine iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalatay iyo sidoo kale sidii loo garab istaagi lahaa dawladda Ukraine oo Ruushka uu xoog xoogan saarayo. Hogaamiyaasha G7 ayaa la filayaa inay raadiyaan oo ay muujiyaan mowqif midaysan oo ku saabsan taageerada Ukraine inta loo baahan yahay iyo sidoo kale inta awooddooda ay tahay inay saaraan dawladda Ruushka oo dagaalba aan ku qaaday Ukraine. G7 ayaa hadda ka kooban Mareykanka, Kanada, Jabaan, Jarmalka, boqortooyada dalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, waxaana Ruushka laga saaray sanadkii 2014 kadib markii uu qabsaday gobolka Crimea oo ka mid ah dalka Ukraine. Gudahanna inta ayaa ku soo gabagabeynaya war wixii dalka ee daafaca caalamka inaga soo gaaray kan xigeenta ku kulmeyno nabadgelyo.